aan barbar dhigayna marka nin wariye ah oo u dhashay digil aw mirifle oo liban my tv la yiraahdo oo mareekan ka yimaaday oo ninkii ugu horeeyay tv afka mayga ku hadlaaya qaarada mareekanka ka furay ah ayaa bay dhaba lagu soo dhaweeyay bay dhaba markuu ka soo dagay dad waxa la socday xataa macnaheeda deegaanka aan u dhalan oo maxaaga ah garoonka waa lagu bahdalay boorsadiisa looma qaadin boorsada isagoo jiidanaya oo macnihii xataa macnihii boorsadaada way dhuntay la yiri sida warka ugu soo gaaray adiga isagoon boorsadiisi loo qaadin oo ma arkaysa macnihii garoonka aan lagu soo dhaweynin ayuu shaati guduud international ipod uu ka soo degay walaw markii dambe ma arkaysa macnihii gabadha haweenka degmada baydhabo hindiye iyo macnihii xaflad yar ay u qabteen aan u jeednay laakiin garoonka laguma soo dhaweynin diyaaradda laguma tegin wariyihii dhammaay afka mayga ah qaaradda maraykanka tv furay qarash aan la siinin isqarash geliyey meeshii la rabay in baydhabo dhan isu soo baxdo magaalada oo dhan ay gelgelato la soo dhaweeyo ninkii lama soo dhaweynin waa lagu baxdalay airborka waayahay ninkii shalay digli iyo mirifla caynayena baydhabaa lagu soo dhaweeyey boorsadaa loo qaaday koraa loo qaaday waxaan maxay yihiin marka dowladdiiyaa soo dhaweynaysaa lagu leeyahay haddana marka ninkan digli iyo miriflaha u dhashay oo weliba laysaan ah laysaannimo maa loo soo dhaweyn waayo marka islaam allow waa yaabnay marka macnihii sida haddaan u dhigno ninkan laysaanta ah iyo ninka saleebaanka habargidirta ah ninka saleebaanka habargidirta oo deegaankan ku soo duulay oo haddana dadka caayay aabbihiisii adeeradiisu dhulkan afar sano lagula dagaalamay kaas miyaa sharaf badan ninka laysaanta ah miyaa macnihii a dhalay ah waay macnihii wariyaha liban deegaanka u dhashay nin walba deegaankiisu wax ku yahay liban deegaanka u dhashay maxaa liban macnihii garoonka loogu soo dhaweyn waayey maxay digli iyo miriflaha inta la degan ay isugu soo bixi waayeen sida ninkan hadda macnihii oo daraa digli iyo mirifla caynayay loogu soo dhaweeyey oo kale ma arkaysa baydhabo waxaa la rabay liban in uu wax dheeraado ayaa la rabay qof walba qofkiis isagaa weynaysanaya soomaan waaya annaga marka dadkeenna deegaanada kalena wax kama ahan deegaankoodana wax kama ahan caasimaddiina wax kama ahan cilladda yaalay marka liban haddii maraykanka uu ka yimaaday martina ay la socoto macnihii garoonka lagu weyneeyo nin weyn buu noqonayaa haddaad yaraysatidna nin yar buu noqonayaa marka qof aan deegaanka u dhalan fiiri madaxtooyada balaayaa ku jirta balaayadaasi waa in la baaraa lafta garan waxaa hoos jooga waxaa weeye niyad jab weyn bay ku keenayaan dhallinyarada iyo shacabka statka mailand sababtaan kuu sheegaya ayaan dhaweyd ciyaarihii marka la dheelayo nin ciyaartooyaa la yidhi ha la reebo taliyashubaa ka shaqeeyey iyo wiilkiisa hay waa la reebay haddana ammaanka anaa suga ayuu yidhi ammaankii wuu dayacay oo ciyaartooydeena indhaha laga daadiyey markaas kadib waan baxaynaa markay dhaheen haddana ma baxaysaan uu yidhi waa dheelaysaan ha laydin dhammaystire miinooyinaa jidka loo geliyey waatan aan ka qaylinayna lafta gareen markii dambe go-aan adag uu qaatay gabadha uu qabo ee uu dhalay taliye mahadna ay tiri aabow markaan ka joogso xisaabta waa ka badbadisay markaan ma fahmaysaa marka waxaan u sheegayaa wiilkan musiibada kusoo degta maxay tahay shalay wuu ficnaa horta taliye shub wiilka uu dhalay shalay wuu ficnaa shubka nafsadiisa wuu ficnaa shubka markuu futushaariga buluuga watay jameecada dhufays aan iskula jirin aniga aan kula hadlaayo nin fiican uu ahaa waddaniyu ahaa ma la tusi karin salballaar laakiin ninkii laba boqol oo dollar unbaa la siiyey laba boqol oo kun aa la siinaa kokato waabana lagu dilayaaba wiilkii wuu roonaa shariif xasan markuu joogay dadka lixda gobol taageersan uu ahaa anigu ila soo hadli jiray cabdifitaax horta dhibaatada jirtaa maantay qofkii wax noqdaba qofka intuu wax noqonaayo wuu kula soo xiriirayaa laakiin maalintuu wax noqdo sida hadda ilyaas oo kale ilyaas cali xasan senator uu noqday intuusan senatorka noqon griiga jaaliyadda uu guddoomiye u ahaa jarmalka ee xaaskiisa caruurtiis joogta maasha allah xildhibaannimada markuu raadinayay switzerland noogu yimaaday waa soo dhaweynay macnihii xildhibaannimada i buushgareeya media waa buushgaraynay codadka lagu doortay qof lagu doortay male waan u kambeyn garaynay xildhibaan maalintuu noqday ee senator maalintuu noqday salaamu calaykum xataa uuna dhihi waayay horta qofka macnihii dadkan waan sida cabdifataax mahad lixda gobol markii loo ololeynayay wadaniyinaa tihiin anuu idhihi jiray
كما بين شيء هصفر يستيقو بينيو وضنبو أها ويل كان تليشب أود للي لكن نينكي ماركي سماركي معنيه مدحتو يدان سيديقي سيقو مدحوينة كان نقضي بيس تليا سلوب تلقى ديقى نينكي معنيه ويسيا فوفايا What's going on؟ ورادو بني آدم باتاي حل كانو إمانا يبرينو ودوايسا لكن حل كادي معني هيسيدنا دادكا قوينة وقوشا قيسا not in عدوغا معني دادكا قاد أجبي سيد عدوغا وحان ساس أولايا عبد وسير الدولة هان يا مركا اللي يرادو سند قوريدا لفتا قرين ايا حفلات لقبانا يا أبوانا ذي الدلك هدايين معني بايهاو دول مديد هدايين أبوان ترش هدايين لما دار وحاس أو من وكبودا وردل كان ياو هيسا يا مركا وحصو أرورينا يا نمان ماركا يسمع عنه أن ديغان كأودالانين of course دل أن ديغان كأودالان والله كيني كرا فنانينتا فنانينتا كما سهور جيدو لكن ماركا يسوا لك الهورا يا هورتا كواغي أيا صفك هورا له كواغي فنانينتا منكر كعطا كواغي وإنا دو أي كنو لا دان صوما فنانينتا هذا هدي فنان تاغنتا عيارتوي دادا هدي عيارتوي تاغنتا قبلها هاغا هدي فودلي تاغنتا dhilayinka hatta hadii tumasho ay tahay tumashada inta laga soo kacaysan la galmudug iyo puntland iyo somaliland iyo meel kale gabdhaheena dhilayinka waa in la keena hadii dhilnimada lacag lagu helay ani saasan qaba macnaheedu dhilnimada waa xaraan laakiin hadii dhilaha hatta la keenayo dhilayinkeena waa inay lacag teelan hadii markaysa fanaaniin la keenayo horta ku weyn waa in koow la keenaa markaas kadib kuwaas lagu soo biiriya marti ay noqdaan marka diyaarada loo soo kireynaya kumanaan kun oo dollar lagu bixinaya kuwi deegaanka u dhashayna Manuel iyo way baahayeen abwaan tar shuu la balmiyo darad sanad guuradi isaga afkiis ka sheegay idaacad uu yimaaday balana loo dhigay Cabdi Fatax maala la soo hadlay kadibna waxa la iska bax taleefanka laga dansaday kuwa kale la saxlaabsaday majaafa waxay ku heesayaan hatta la garaneen xikmad aan jirin jeejoy kastoomada abwaan tar shuu oo dhahay lambadheedo dago wale ilaay araradi arare isirkay macni duurka u galay iyo tiimki lama daarashooda iyo marka xabiib shiniyay iyo nuurta arlaadi nuurta arlaadi mareekan ay joogtaa kaamki doola waa laga qaaday hadda Soomaaliya ay tagtay bay dhaba maxaa loogu soo dhaweyn waay ayuub maareen ko ay dhahan oo meelaha bara bulshada ka hadlay Puntland markuu tagay sida loo soo dhawaa fiiri nuurta arlaadi oo boqorada codka arareedi af dabar ku hees af may ku hees macni u go'day markay soo dagtay ma aragtay iyadoo bay dhab xaflad loogu qabanay iyadii tarash wala dami marka la marqaamayna waxa weeye soo dal dhageysta that's bullshit marka meeshan waxba qaldan war sidaan si ma ahan wareedhe hadii gabar aan digil imir fla ahayn aad guursatidna waxa weeye waxa raba in ma arkayse macnahi guurka iyo siyaasada aad kala saartid adiga هذا ما فهميسا إنا كلا سارتيدا لو بهايا قبر هوية اللي إسيي وسير الدولي وحانا هاي أمد احتوية استيت كمايلان أباي واتليا شوب سيديقا يوان لفتا قرين ما عارك يسا وحان ربا سمعين ايا ورنيا وسيدا سماهن هذا ما فهميسا أنك بواقبنا كوا أن رحوين هاين داروضا كقبنا ديران كقبنا هوية كقبنا حدنا ما عارك يسا صدقنimada iyo seedinimada respect bay leedahay xididnimadu sharafteedu way taala hada ma fahmaysa ruuxweyn waa ka qabna maxni xididka xishmadu leeyahay waa xishmadaynaysa adiga laakiin siyaasadaada xididkaagu ma baabinaysaa hada ma fahmaysa siyaasadaada uma baabinaysaa marka waxaan qabaa markayse lafta gareen nin fiican waa waa nin markayse dalkan iyo dadkan iyo deegaanka u naxay lafta gareenow meeshan wax ka bedel bahashan bahal sidaan ku sii shaqeyn kartaa maahan waxaan oo kale dadka ma qaadan karaan dadkaad iska horkeenaysa ah dadka waad iska horkeenaysa sidaasan u sheegilaa aniga lafta gareen macnaheedu hadda dhalinyaro waxay diiday warni shalay nacaynay ma lagu soo dhaweynay bay dhabo maxaa qaldan nin shalay ma soo dhaweynay nacaynay ما هذا معني أنا اللي يرضي أنا ويدا قال لهم إن ما أنت برابل شد واحد دعاي كل قد كانوا واسين دونا ما ها فكر وكا قبتا نينك إن شاء الله يدقلي مرفلة أرجع سكوت المامة إن بيدبل قصو دويو
ninkii leysan ee mareykanka tv ga mayga ugu horeeyay ka furayna inaan airport-ka baydhabo aan lagu soo dhaweynin liban show taa idinka fikirkeena ka dhiibta tan labaad ee aan isweydiinayna waxa weey xasan sheekh maxmuud soomaali bay u taala shalay waxa la aha somaliland markayse badii bay gadatay nimankan isaaqa dirta ah ee markayse macnahi badii bay ethiopia macnahi kaga bedesheen aqoonsi aan jirin badan waa in markayse macnahi lala dagaalama isaaqa sidaas la laha waaye meeshaas markay joogto maantay maalinta salaasada ah ayuu saxiix aya xasan sheekh maxmuud badii in gacanta loo galiyo ethiopia walibana hobyo oo habar gidir iska leh ayuu leeyahay qaata si majeerteenkana uu macnihii ugu dumiyo habar gidirtana de ethiopian weligii cuqdada u qabay habar gidir waa ogtiin haddii hobyo ay degaan ciidama ay la degaan de habar gidir ma arkayse macnihii tan ku dhacda waa la yaabaya way yaabanta hadda habar gidir su-aal marka aan ku weydiiyo habar gidir iyo noolaa la gataya meel walba su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay haddii somaliland oo maamul goboleed ah heshiis ay la gashay ethiopia la oranayo waa khatar sovereignty-ga iyo integrity-ga ayuu khatar ku yahay la dhahayay bal dowladdii federaalka soomaaliyeed oo laysanka dowladnimada adduunka uu aqoonsan yahay haddii ay u feermayso badda ethiopia labadaasi feermo middee khatar badan labadaasi heshiis middee khatar badan boqol sano ciidamada milatariga ethiopia in badaheenna loo feermeeyo oo la siiyo yaa ka kicin doona okay haddii labaatan kilomitir ay dhiibtay xukuumadda muuse biixi oo lagu weeraraayay anugu waa kuu sheegay xasan isagaas waxaan beenaha ku dhahay laakiin sida ay warka u dhigaayeen soomaaliyay garta allay taqaana soomaaliyay warrama maanta soomaaliyay isaaq waa laga gardaray soomaaliyay dir waa laga gardaran yahay soomaaliyay somaliland waa laga gardaray toddobaad siddeetan iyo siddeeddiina waxbay tirsanaayeen haddana waa laga gardaray waxaa looga gardaran yahay hawiye badda intay gateen iyagu waa xasan sheekh maxmuud berbera iyo boosaasa isagaa gatay waaya cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sheekh shariif baa gatay baddii kale ee daraad heyg dhibaatada aan ka marnay oo boqolkiiba shan iyo toban dhulkeen aan wey marka iyaga maa gar leh seen beri dalka macnihii siyaasiyiinta hawiye intay bad iyo beri ay xaraashaan dalna ay dumiyaan haddana ma arkayse macnihii dad kale ay ku iyaga keliya maa gar leh war maantay maa qabataan siyaasiyiinta hawiye gardarradooda maa tustaan maxaa isaaq iyo dir laga rabaa waayo haya shalay afkaa la saaray isaaq soomaali diid weeye amxaare weeye kan weeye ayaa la lahaa war garta allay taqaanaa war maanta dir waa laga gardaran yahay war maanta isaaq waa laga gardaran yahay war maanta somaliland waa laga gardaran yahay gooja cadda iyagaa ku gardaraa soomaan laakiin maanta way ku gar waa laga gardaraya waxaa looga gardaran yahay haddii maamul goboleed ay ahaayeen oo macnihii dal iyagoon ahayn dal madax bannaan heshiiskay soo galeen haddii laga qaylinayay khatar loo arkayay heshiiska dowladda federaalka adduunka uu aqoonsan yahay maanta ay gelayso kanaa ka khatar badan ee soomaali maxay u mudaharaadi la'dahay soomaali maxay afka u furan la'dahay soomaali maxay madaxtooyada ugu daadan la'dahay shalay waxaa lahaa muuse biixi madaxtooyadaa loogu daadan maarkayse lughayo isayla ciidamaa la geyn maarkayse waa lagu dhaqaaqi wow hoteellada muqdisho wixii dhacay waa la og yahay fiqi iyo mudaharaadyadii maarkayse baabuurtii makarofanada fanaaniin lasoo saaray maanta isaaqa maa loo heliyo marka war maanta dir ma laga gardaray mise lagama gardarna islaam allow wixii iyaga lagu eedaynayay boqol jibaaran xasan iyo hawiye ma samaynayaan fiqir sow nin hawiye maan ya ankara ma jooga hadda yes or no salaasada ma lagu qalinka ma lagu jiidi rabaa ethiopia badda soomaaliya meeshay rabto iyadoo ciidan wadato inay timaado maxaa shalay lafta gareen lagu maagay lafti nagaa maxaa loo lahaa xabash weeye ethiopian weeye cadow raac hadda adaaba soo siixay soosiixaybe hadda fiiri soomaaliya indhaheeda shantaa badda beriyaa lasoo siixaya saa dambe haye maa wax ka qabataan maxaa isaaqa ay ka rabteen
إساق محل ودلاي tell me reason إساق محل لقرب إيشالي فرتون أيان ساق مندونا إبراهيم قبر دقلي مرفلا إساق محل لقرب إيشالي سؤال شاسي إيجا جوابا رير بايدامان عود كودي لين مانتو وحي ترسانايا لكن شالي إساق محل لقرب إساق دي ساقو مامل قبلات بدو سيحي لها مانتك ورن فرتون إيسودو وريادنا ومن مقلس عين هذا. والله قم مقلس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه. وريادنا وسلام يا إنا ذر معن حار رواحل الله بينا عن كرده وان سلام برشيد أنتم وحررنا. ما شاء الله. حار الله بينا عن كرده حار روا إن كل أهل كان كلا سياسة الصومالي يبطل قتيل. كما هذا الصومالي أنا أطال الله وحن كادر روا. أهل يرومان تمتقانا إيشك معنا سوشيال ميديا هذا أهل يرده خير كوفر قلبي.